waxay dhalisay isweydiimo badan. Waxaa la sameeyey tirakoob bulshada banaadir oo dhan lagu sameynayo caruurta gaartay waxbarashada. Marka waxaa la soo ogaaday waxbarashada horta inta aadaba inay tahay 212 caruurta gaartay da'da waxbarashada. 212 ayaa horta waxbarashada aadaba oo dugsiyada aadaba. Waxaa ku jooga guriga ama waraf iyo istuuriyays iyo dhibaatadan hadda qaati laga taagan yahay mashquul ku ah 188. Isla markaas 212 aada iskuulka oo 212 iskuulka aadana tayadooda waxbarashadu aaday u liidatay. Maxaa yeelay ma jirin wasaaradda federaalka ah iyo iskuulkan ee ardayga cid u dhexaysay oo mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay, ma jirin. Marka laga reebo daladaha oo ayaguna un iskuulada isku hagaajintoodii wax noocaas ka shaqeynaya, marka mas-uuliyad heer dowla ah oo bulshadan yacni mas-uuliyadi ka saaran tahay xagga dowladda ma jirin. Markaan si kale u dhigo, maamulka gobolkuna yacni xilkama saarnayn ama mas-uuliyad iskama saarin ama loomaba ogolayn. Midka degmadana sidaasoo kale ah. Marka maamulka degmadu problemka ama dhibaatada taaga waxba kama qaban karo, kii gobolku waxba kama qaban karo, dhibaatadiina waa jirtaa. Sidaan ognahay yacni wasaaradaha reer federaal waxay ku yimaadaan qaab siyaasadeed oo asiguna ku base garaysan 4.5. marka 4.5 kaas baa laga fikirayaa yacni sidii ardaygan miskiinka ah iyo mataqaana hooyadan masaakiinta ah nuujinaysa ama uur kale ee daawo u heli lahayd cunugaana uu ku heli lahaa waxbarasho mas-uuliyad gaar oo iska xilsaar ma jirin marka laga reebo midda guud oo heer federaal. Marka si isla xisaabta kaas hoose iyo nooleynta bulsho ee xagga caafimaadka iyo waxbarasho ay u dhalato ayaan arrintaas ugu tabliiqinay wasaaradaha la fariisanay, fahamsiinay dhibaatada jirta meelo badan, ayaguna waan uga mahad celinayaa runtii madaxdii markaa joogtay si buuxday arrintan loola fahmeen. Halkaasaan horta ka ambaqaadnay. Kadib waxaan dhisnay agaasinka waxbarashada arrinta ku aadan waqtiga hadda lagu jiro iyo caqabadaha jira. Waxay yimiday baasha la yidhaahdo daroogo iyo waxay yimiday wax la yidhaahdo TikTok ayaa yimid. Yacni caqabadaha ugu waaweyn oo hadda caruurta ay wajahayaan waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka waalidka, inkastoo aan ogahay in waalidka laftiisa culayse ay haystaan, waayo hooyadii haddii reerkii biilkiisa aan aabuhu ku filnayn oo hooyadii ay noloshii raadiso, waxaa meesha ka baxaya ka warqabkii iyo gacan kuhayntii ayaa ka baxaysa. Meeshaas marka waxaa imaanaya gaab oo cunugu zigzagi karo ayaa imaanaysa. Haddii hooyadii saaka intay suuqa aado oo mataqaanayaaya iyo waxyaaba ay gadgado caawa aado daalan soo hooyato inay ciyaalkii dabka u shido ma ka badin karto macnaha. Marka meeshaas hal doora ka baxay. Waxaa laga yaabaa marka waalidka laftoodu inay mataqaana xaggaa fariisee waxsaas ay dhihi karaan hadday joogaan xataa. Laakiin haddii waalidka laftiisa uusan wax baran ayadana waa caqabad kale. Marka caruurta guud ahaan in laga warqabo muxuu cunugan mashquul ku yahay, yacni yaa saaxiib la ah, kuwa saaxiib gahan la ah, yacni waqtigu soo hoydo, yacni waxbarashada iskii
ma u daalacdaa oo iskii ma la arka isagoo ama kitaabka akrinaya ama buuggii furaya iskiis. Calaamooyinkaasoo dhan waa calaamooyin fiican waay. Haddii markaa cunugii oo maalin walba uu iska maqan yahay oo isagoo boor leh oo rafaadsan uu ku imaanayo oo waqti dambe leyd ah habeenkii uu imaanayo oo mataqaana isagoo buug ama kitaab furaya aan la arkaynin, calaamooyinka fiican ma aha kuwaas. Marka taasna sidaas in looga warqabo oo waalidiinta ay ka warqabaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxa ugu badan ama dhibaatada ugu badan caruurteena haysata marka maxay tahay, taleefanadan smartphoneska la yidhaah oo waaweyn oo mataqaanaa lagu mashquulayo tiktokga iyo youtubeka iyo waxyaabaha facebooka mashaakilaadkaasoo dhan, waxyaabahaas ardada wax baranaysa leebalku doonaha joogay waa in lagala dagaalamaa, gaar ahaan marka ay mataqaanaa marxaladda akhris qorista ku jiraan. Waa khatar waay markaas. Marka khayr alaasiya qof iga horreeya arrintaa ka dhawaajinayay, cunugga marka taleefanka yare niiclaha ah in lagu xafido oo aan lagu abaalmarin isagoon waxba quri aqoon, yacni taleefankan qaar waalidiin qaara waxaan arka waaba isaga mashquulinaynaho waaban dhibaa marka inuu yacni waxyaabahaas ku mashquulaan ba rabnaa. Waayahay waxbarasho waxa u dirin waxa ku daalan adig marka hakaa mashquulo. Laakiin ogow mashquulkaasu maskaxiyan waa dhibaya, waxyaabahan oo device-ka electrigan waa dhibaya, iftiinkaas faraha badan oo mar walba saas u fiirinayaan waa dhibayaan. Marka dhibaato dhan waaye kasoo kow dhibaatadii oo dhinaca waxbarashada uga dhacaysa. Marka guud ahaan waxaan waalid, maamule, mas-uuliyiinteenna, macalimiinta waa inaan mas-uuliyad iska saarno inaan dhisno tayada ubadkeenna, maxaa yeelay tayada ubadkeenna iyo waxbarashadoodu waa mustaqbalka horumarineed ee dalkeenna. Haddii aan dadka wax la barin oo aan da'yarta wax la barin, waxay ka dhigan tahay dal burbursan, meel kastoo isbaaro taallo, meel walbo ay iska fududahay in layska kaa dilo, meel walbo mataqaanaa yacni ay corruption iyo laaluush iyo mashaakilaad yacni ay aada ugu tagto oo aada weligaaba qanaca iyo nolo aadahay. Taas marka waxyaabaha naga hor istaagaya horumar iyo inaan yacni keyrkeenna hiigsano oo horumar aan hiigsano ayay kow ka tahay. Intaasaan rabaa inaan hadalka ku gaabiyo. Guud ahaan waxaan isu dardaarmaynaa inaan mas-uuliyad gaar ah iska saarno, inaan soo saarno ubad aqoon leh oo badbaadiya waxbarashada, yacni badbaadiya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed berrito. Arrinta ku aadan tirakoobka agaasiga waxbarashada waxaan uga fadhinaa yacni sanad walba inay dib ugu noqdaan isbeddelka caruurta yacni gaartay da'da waxbarashada, caruurta gaartay inay dib ugu noqdaan oo yacni mar walba tirakoob iyo kormeer ay ka warqab uu jiro, imisaa iskuulka aaday, imisaa weli fursad u helin, yacni isla markaas guud ahaan ka gobol ahaan aan mas-uuliyad gaara iska saarno inaan helno iskuullo gaar ah oo iskuullo dheeraad ah aan idhaahdo oo aan yacni lacag ahayn oo free ah oo ciyaalkaas lasoo helay markaas yacni loo diro. Marka intaas waa intii aan islahaa lagama maarmaan ayay u tahay bulshada reer banaadir iyo ubadkooda. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo yacni ardadii ku guulaysatay imtixaanka maanta natiijadiisa la shaaciyey iyo waalidiintooda iyo maamulayaashooda iyo macalimiintooda intaba, maxaa yeelay si isku mid ah ayay farxad ugu tahay maantay natiijada imtixaanka oo ah mid baasitaan ah. Haddii ay tahay middan yacni kaalimahana kumaba sii jirto, macalinka sharafay u tahay, iskuulka sharafay u tahay,
maamulaha sharafay u tahay waalidkii sharafay u tahay ardaygana sharaf ayay u tahay farxadna way u tahay marka waan ugu hambalyeynayaa dadaalkiina sii wada kuwa hadda maanta aan fursadda u helin in macnaha natiijada ay ku baasaan oo aada u tiro yar marka yacni loo fiiriyo meeshaan ka nimid aada u tiro yarna yaysan niyadjabine ha sii dadaalaan hana ku fikiraan sanadka xigta sidii ay kaalinta koowaad ama labaad u ciriirsan lahaayeen oo ay usoo gaari lahaayeen gariidka a wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu